gabadha waxay weydiisay sheekhow haddii uu ninku i furo intaas oo sano markuu i qabay haddaan maxkamadda aado haaf baa la i siinayaa afar guri buu leeyahay wii la diriray wuxuu igu yidhi suuqa gal waxa igu tiri 72 sano i qabay anoo 15 sano jiraa la i siiyey waxaan u dhalay 7 ciyaala 16 jir baa ku jira xanuunsan oo hadba guriga waa tegay hadba wuu qaylinayaa wiilcheerna waa saaran yahay waxay tiri weligii koob meel kama qaadin oo sinkiga meesha weelka lagu dhaqo ma geyn iska daa inuu dhaqe weligii ciyaalkaa isbitaal iyo iskuul midna uma raacin 17 kaas sano anaa ka shaqaynayay 17 kaas sano anaa carruurta ka shaqaynayay gabar 24 sano jirta u joogta oo markaa lasoo doonayo la guursanay mid kale u joogto jaamacadda ku jirta ma garanaysaa wuxuu igu yiri intaan isqabanay dharkiisa anaa u feeraya tiri markaasaan weliba u raseeyaa sidii color coded iyagu ahaa oo intii isku midab ahba aan dhinac xijiyo cawska anaa guriga anaa xaaqda weligii subaxdiiba quraacda albaabka ka baxa habeenkii buu yimaada magacba magacu ka xuyo igu yeeraa mawjada waa carab ninkaasi soomaali maaha marka qolada soomaalida oo wadaadada dhalinyarada dadka nimanka soomaalida gabdhaha feminist oo ku kacsan xabadaasi la boodi waxaan ku yiri waxay tiri haddaan maxkamada tago haaf baa laysiinayahay ninkii wuxuu igu yiri haddaan ku furo basement baad reere ka kiraysanaysaa caruurta iyo xoolahana waa kaala haraya marunbaa islaamku masaas u qabaa haddaan haa ku idhaahdo islaamnimadaba waa ka baxaysa hadday doonto ama iyadoo og inay xaaraan tahay wixii aan u sheegay oo iri xaaraan weeye bay aadaysaa oo maxkamada aadaysaa waxaan ku yiri ma jirto gabadha marka soomaaliya joogta iyo gabadha halkan joogta isku dhibaato ma qabaan markay caruur korinayaan gabadhaasi waa 24 hours on way taagan tahay lugaheeday ku taagan tahay hadday seexato alarmi baa u taagan oo ilmahaas goorto qayliya kacaysa boodaysa gabadha soomaaliya joogta ina adeer iyo ina abti iyo qaraabo iyo dumaashi iyo dad baasaa guriga u buuxa waa la caawinaya waxa lagaa supervisor inay ka tahay xaafadda laakiin aysan weligeed wax karin shaqaalaa u jooga nolol sahlan oo aada u qabow bay islaanta ku jirtaa inta badan marka laga reebo dad yar oo dan yara oo dhibaataysa labadaa gabdhood isku xukun maaha halkan gabadha joogtaa waxay leedahay opportunity inay shaqo tagto ninkuna dee awlaadiisa isaga ka mas-uulo hadduu cid xadaanad ama iyadu lacag ku siinaya ama isaga keensanay waxaan ku yiri may islaamku kaaga yarayn mayo intaas aada maxkamadda ka helaysid ama in lamida ama ka badan baan kaa siinaya isagii baan la hadlay runtaan u sheegay waxaan ku yiri gabadhaasi 24 saac bay shaqaysaa kaba soo qaaday 12 saac shaqayn lahayd minimum wageka inta ugu yarna ay qaadan lahayd 2 guri 3 guri bay kaa heli lahayd diinta islaamkuna xaqaa waa siinaysaa curfigan gabadha ku nool bay la xukun tahay gabar xaggaa joogta la xukun maa maxaa dhacay u yeer reerahaagii reeraheedii baan u yeeray isagii baan faamiligiisa u yeeray abaheed iyo walaaleed iyo kulli jooga waxaan ku yiri wariyaa istaag halkaa ka dhunko gabadha raalli ha u dheh tuu istaagay oo madax ka dhunkan raalli ha ugu yiri I love you buu yiri ilmihii waa laysku yaacay oo hin habeenkii gabar weyno inana intay istaagtay waxay tiri caawa waa idinla tukanaya markii cishihii la adimay aan tukanaan aan isla tukano waxay tiri waa idinla tukanaya caawa markaasaan maxaa ula jeedaa weligay ma tukan bay tiri diinta islaamka waa ninkaasaan ku nacay bay tiri waa aabeh sida uu hooyaday ula dhaqmayo baan ku nacay ma ujeeda marka walaalayaalow dadkiina qurbaha jooga oo idinla talinayaa ilmaha yuuska ah dhibaatada ay ku nool yihiin idinkaa ka mas-uule guryaha cayrta ay degan yihiin iskuulkaa kharriban oo ay dhigtaan kulli waa necab yihiin mana arki karaan caruurtiina waraysta oo hadday idiin sheegaan inay noloshaani ku adag tahay walaalayaalow ha dhayalsanin ee meesha ka kaxeeya meeshaas environment ay ku dhimanayaan wey wiilasha soomaaliyeed waa halaagsameen wax kaloo la odhan kara male canada iyo maraykan iyo yurub wiil kuma harin gabdhihii oo keligoodoo jaamacadaha intay ka baxeen oo mid kale ka baxeen oo mid labaad ka baxeen oo shaqa full time oo beautiful haysta baa ninla inay niman kaloo ajnabiga guursatana looma ogola dhibkaas waxaa keenay wiil wadaadkaas orday oo ma garanaysaa marna been iyo cayr ay ku nooshahay oo guriga ay degan tahay gabar baa igu tiri 17 sano cayr baan qaadanayay ninkayguna 2 shaqo ka shaqeeya waxaasaa nolol 2 shaqo full time iyo mid part time ka shaqeeya ma waxaasaa nolola ilaahay baan idinku dhaashay ceeb soo maha maxaa cayr kuu geeyey qodha iyo xeraa in ragaa tahay ilaahay baa ku abuurtay maxaa ilmahaaga iyo xaaskaaga cayr geeyey maxaa holy prostitute ka dhigay meelaha qaarkood holy whore bay yidhaahdaan ama ma garanaysaa gabadhii wadaadda ahayd oo ilaahay ilaa wax xijaaban tahay muslim baa ka muuqday islaani baa ka muuqatay waa holy waa gabar ilaah haddana dhinaca kale adoontii ilaahay
بعدين عكلا دنا وحكة هاي وحالي يري برسوتوت ناقة هتشير كود قطة ها لقى ولا سنة كست إلمي ده شامر كاسي لا تيمه ده أما سنة داف يا كذا لي بوي فرين مش هيك كرتني كذا لي سيا كويري وحا ساس لي يجو حوجا خيانة أسوقنا إنه العق سيف جرية يدنا أي حوجا دولة دك يعني نلاش نوع هاسي أدر كبدا هذا مجهدو عبوي حاس كاجا ما يستهشو كبدا وحلي وحا أقبلني عبوي